السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاملي السود وادوا ولاش فاتوش جناك داويني سنو فاتوش فاملي ما انت وحربة وابديت كيني إن عنك هذا وحياة بدن استيديد بحين دونا استوملس تيكس دوكرا عايرس تقود دادقار كود لعقب سوعين دادكاس محييهين إيو حالة ترام إيو ريبوبليكان كأيان كهاد الربا سود وادا جناك سبسكرايب صار هدي أنا قو عصوبة إيه هدي هورو نولو تشوك تلابدو سبسكرايب صار أصحابتي أنا عصوب يا أصحابتي هورو سود وادا تيك تاك إيو سناب شات كنا فالو إسودا إن شاء الله. السلام عليكم أصحابتك سود وادا فاتوش فاملي أونلاين استار هالكاس وآتكي هالكرتين داهية دي وقدن بيي لسايمة دي وقدن بيي داهية السمر إيو وينتر أحسي دوكالا وحان كوهاينا روغك add ugu heli doontid 50 state ka waan sameeyaa shipping sidoo kale hadda deginta twin series kina waxyadooda delivery ayaan sameeynaa sharaxaad iyo alaabti waa lagu keenay aad u qurux badan hadii aad interest gareysina soo xariir so sida ogsoontihiin ba ayaan taa waxa ka cusan xaalad de doorasho iyo arinti Trump loo galay marka republican dad ka mid ah like nin senator Lindsey la dhaho ee North Carolina South Carolina mid buu ka soo jeeda ayaa waxa uu sheegay hadii ay dhacdo Trump in FBI ay u heshay dambi oo Trump ay waxa waaye dambi ku soo ogaan inuu dhici doono banaanbax aad u weyn because waxa uu aaminsan yahay dadka in dadka kale lama arko asaga bisaa la arkaa xisbiga lagu baabi inaa Trump dambi ma lahan siyaasad weeye sheekadan oo siyaasad baa la isugu ceyrsanaya sheekadaas oo dhan iyo ka wada markuu wuxuu taagan yahay waxa dhici doonta banaanbax sidoo kale Trump ayaa waxa leeyahay afkaaba xiro maadaama wadanka sharcigiisa waxa waa hadii eebo qofka baarid iyo afaar iyo dowlad u galo waxa waaye mana hadli kartid dambi yaa lay dambi milihid ma dhihi kartid soo asagoo weli baaritaanka lagu sii wado ayuu ninkii waxa waaye wuxuu ataa garaynayaa oo uu raadsanayaa Biden wuxuu taagan waxaan dhan bentood waaye waxay xadeen doorashadii bay naga xadeen haddana waa been abuur waxaa la yiri wax kasta oo waxaa la yiri truth media ma yaalla waa meesha asagu furtay ee meel kale marka laga baangareeyay hata inkastoo ayaan loo fasixiray truth media waxa la hoodaa ee meeriyada ama idaacadda runta sheegta ayuu furtay marka waxaa lagu leeyahay meeshiisi truth media ah ayuu wuxuu sameynayaa ayuu wuxuu ku share gareynayaa every post oo ka soo horjeeda Biden alaygiis iyo dadka la shaqeeya xisbigiisa wuxuu leeyahay afkaaga xiro afkaaga xiro afaaraha gabacay kulay wax positive wax negative kale meel fariisa inta bal sheekadan soo dhamaanin bal ayu dambid kala tarqasi dhahan iyo aamus yaa aamus karaa Tuesday iyo calay iska furta baba every day waxa lagu leeyahay please don't lash out aamus iska aamus isku soo sharciga saas waa qof hadda dab ugu soo dhaw waa aamus waxa waa ilaa lawyer ka way nyam adeysa xataa waxa lagu leeyahay shalay ee Florida ee maanta ayaa lawyer baa lagu leeyahay hal lawyer ayaa qabtay kiiskiis intii kale looyaradii kale way diideen because looyaradii hore la shaqeyn jiray ayaa background wixii u gelinayaan in qof la xakameyn karo iyo qof lala shaqeyn karo uus ahayn waa la diidaalay maanta abla celebrate gareena lawyer baaba qaata la yiri kiiskiis intii lawyer kale gacanta ka tega waxay dhahen sheekada ma geli karo because of yani backgroundkiisii hore marka sheekadaasi aad bay dhidhiin u tahay cidda rayn doonta balaanka warsugno sidoo kale IRS ayaa dad qayb bay dad qaarkood bay lacag u soo direysaa dadkaas waxa weeye inaa ku jirtaa laga yaabaa naadadaada ku jirina caadi waa shaxaad iska sii cad newska inta kala confess so IRS waxa jirta hadii la cala inta tax return la xareeyo tax return-ka late ah xareysa ama la daahdi penalty waxa la halka lagu sameynayaa waa lagu ganaaxayaa yes waa lagu ganaaxayaa marka waxay soo dirayaan lacag 700 lacag marka la isku ciciso gaaraysa 750 iyo qofkiiba 750 ayaa la soo diraya waa dadkii la ganaaxay 2019 iyo 2020 ganaaxida ma aha yaa taxi ah si xun u xareysa taxi adigu aqaaday wax kale lagugu soo qabtay lacag kale soo celiyo ma aha waa hadii intaa taxiga leed xareysay because of la daahidii aad la daahday lagu soo ganaaxo lacag already laga qaatay
إشباع لعك لوسعنا يعني 1.2 مليون بيحنا يعني بالي ولا عقل أي دتك عنا ودتك بين التجاك الصميين 2019 إلى 2020 because of كورونا كرتي كورونا مركو كرنا ده وحبل سقوب قبصلو وحقصة وحبل سقوب قبصة دب اللي وقع كورونا وقت بس وحلا جوضة كورونا هوقت جيس مركو كرو ده سبب بضنا وحاتر قفك وتكسج الليد وحرين كرو سبب كره إنه قفك تكسج الليد حرية مركز سيداس أي كوضة مركز هذا دتك سقوب كرتي 2019 إلى 2020 لعك بخصوصاً قندون تا كورميلا صادريا سبتمبر بالا صادريا بس السجالات I think the end of September إنه ده سبتمبر مات كده مركيا أكون كي هداد كو أركتيد وحيرو دعس كده صار دعي حق أسبكير ماتي because hairs up and insidious سيدو كده استيد يدي بان عيان تانو كو صدر دري ما دام تكسر ربيد لبحيو ما دام الدولة دي بايدن أي كدغ عضيجين إن أي بحيان in xaaladii jiray stimulus check oo dadka dhan ah ay aad u dhagaatay dhagaatay kala ma jirtee waa joe mission waa qof waxba laga laqilay xaqaas wax laga marsiin waa dhunta waa asag cid kale lama haysto budget kasto la keeno wuxuu dhahay inflation ka wadanka sicir bararka ayay si kordhinaya marka lama baas kareen karo dhaha marka asaga waa wax kale ma Biden uu ogoliyay dimuqraadiga qaybta uu ogoliyay halkaas ku dhigay child tax credit wax istumaastay only Joe Biden this and marka waxaan ku qasbanahay inaan taxi rebate keenay shaqada waan faa'iid state badan ba jira qayb baan in kaga soo dar doona haba maanta state kuma saaran wa Virginia families dadka Virginia degan waliba familada ay waxa siinaya $500 oo taxi rebate ah waxa siinaya baa la yiri qof kasto oo xaray 2021 taxi return by October 31st balasoodreya okay October 31st balas ku soo diraya de taxi gina waa inaad leed la noqonaa de hore u xaraysato hore aad u xaraysato marka taas ba stimulus check ah istiidu aad bi u furbadeen markii aan waqti u helo aniga ba saas u soo akhrin karo dhacdhacdhac ka soo siin doona sidoo kale waxa jirta in su'aalo badan aad iga soo weydiiseen dankii aan ka hadlay shaqo oo ahaa lottery asagana su'aalihiina saaso dhan waan isku soo xabaynayaa markaas baan su'aalihiina in kaga soo jawaabaya commentigina waa aqriya commentiga noreb like to noreb share to noogu dar dadka u dir deewad kuma hasan ta subscribe kana naga helmaan hadaan subscribe noo ahayn assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh